Salaamulay alaykum halkani waa Garaa TV qodobada aad ku daawan doontaan warkaanana waxaa kamid ah madaxweyne farmaajo oo kula la qaatay saraakiisha ciidamada dawladda kana dalbaday in amniga la adkeeyo xilli qalalaas siyaasadeed uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho xukuumadda Soomaaliya oo si adag uga falcelisay hadal been abuur ah oo uu sheegay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre senator laga soo doortay magaalada Mandheere oo cambaareeyay xisadda ka taagan xuduudka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya wacadna ku maray inay ka dagaalami doonaan arintaasi dawladda Itoobiya oo ku hanjabtay in liiska aqoonsiga kalaan laaban doonto ururka ONALIF ee Soomaalida xilli doorasho Itoobiya ay ka dhacayso iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laamaha amniga uga digay inay dhibaateeyaan dadka shicibka ee ay ciidamada u yihiin. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaa TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, fadlan daawada haddaad joogto xilligii salaada sootiga waajibka la dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dawladda wuxuuna ka dalbaday in amniga la adkeeyo xilli qalalaas siyaasadeed ay ka taagan yihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa isii soo taraya hadalaynta ku aadan walaaca laga qabo gacanka hadallo iyo qalalaas siyaasadeed oo ka dhaca xilli dawladdu ay dhowr jeer ka hor tagtay doodbaxyo ay mucaaradku soo abaabuleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ah kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska iyo daba sugidda, wuxuuna kala hadlay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka Muqdisho loona sugi lahaa amniga xilliga kala guurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laamaha amniga ka dalbaday inaan la aqbali karin in magaalada Muqdisho qalqal siyaasadeed laga sameeyo, iyadoo dawladdu ay ilaalinayso amniga iyo xasiloonida shacabkana loo baahan yahay in la adkeeyo dhaqdhaqaaqyada ay sameyn karaan mucaaradku ee dawladda looga soo horjeedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadku kulanka la qaatay waxaa ka mid ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ay General Odogwa iyo saraakiil kaleeto, wuxuuna dhammaantood kala hadlay xaqiijinta amniga iyo sidoo kale ta qaaditaanka tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka. Tallaabadan madaxweynaha waxay timid ka gadaal markii mucaaradku ay bilaabeen inay ciidamo ku urursadaan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, taasoo dawladdu ay walaac ka muujisay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii kulmo laga soo xigtay inay isla qaateen in amniga la xoojiyo iyadoo aan lagu xadgudbeyn dadka shicibka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isku socodka guud in la xaqiijiyo amniga iyadoo aan dadka shicibka dhibaatooyin kale kulmeen ayaa caadiyan ba ah mid aan suurtagelin, balse madaxda dowladda iyo saraakiishu waxay sheegeen inay isku dayayaan inay ka fogaadaan wax walba oo dhibaato ku ah dadka shicibka ayna doonayaan inay sugaan amniga. Kulanka ka dhacay filla Soomaaliya ayaa sidoo kale tan la sheegay inuu daaranaa dad la sheegay inay falal darro ka wadaan magaalada Muqdisho oo madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamadu ay iska warsadeen. Tallaabadan waxaa sidoo kale si weyn loogu faaqday saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay amar diida ku sameeyeen taliska kuwaasoo ciidamo kala duwan haysta, isla markaasna diiday inay ka shaqeeyaan qaabkii ay dawladdu u sugi lahayd ammaanka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, balse u janjeera dhinaca mucaaradka oo diiday awaamiirta dawladda. Tallaabada ay ka qaadayaan nidacyada ayaana la sheegay inay iska wareysteen walow aan warbaahinta loo soo bandhigin kulankaas iyo xogta rasmiga ee ay dhinacyadu ka wada hadleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay inaan la aqbali karin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda oo dawladdu waqti badan ay ku bixisay inay iminka noqdaan kuwa amar diida sameeya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo walba oo lagu suurto gelinayo kala dambeynta iyo awaamiirsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyadooda. Madaxweyne farmaajo ayaa ku faanay in 4 sano ee lasoo dhaafay uu bixinayo mushaarka ciidamada, isla markaasna sargaal walba iyo askari walba uu helayo mushaarkiisa si toosa
weesana jirin ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo mushaar laana waxaanu sheegay in xilligan saraakiisha doonaysan ay ka shaqeeyaan qalalaaso siyaasadeed iyo in dawladnimada la burburiyo ay yihiin kuwa aan loo dulqaado karin ayna tahay in tilaba sharciga waafaqsan laga qaado dowr sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamo fara badan haysta ayaa diiday inay dawladda awaamirteeda fuliyaan waxaana dhowr jeer isku horimaadyo ay kala hor yimaadeen ciidamada dawladda sida booliska taliyashaasi waxaa ka mid ah Cornel Masdire iyo sidoo kale Cornel Samey oo labaduba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah waxaana sidoo kale ku jira General Indhacade oo asagana magaalada Muqdisho ciidamo fara badan ku haysta isla markaasna ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana sidoo kale la sheegay in qalqalgelinta iyo hanjabaadda ka imaanaysa ciidamadaas ay saraakiishu hoggaamiyaan ayaad u soo kordhaysay maalmihii ugu dambeeyay taasoo keentay in ciidamada saraakiishooda iyo madaxweynaha qaranku iska wareystaan sida laga yeelayo dhibaatooyinka ay sheegeen in amniga dalka ay ku hayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan iyo ciidamada mushaariga ka ah madaxtooyada oo ka soo horjeeda isla madaxtooyada ee mushaariga ka ahaayeen dawladda Soomaaliya ayaa ku faaneysa in 4 sano ee la soo dhaafay ay dhistay awood ciidan isla markaasna ay ciidamada iyo shaqaalaha dawladdu ay helayeen mushaarkooda arrintani ugu weyn ee ambardiidada ay u sameeyeen saraakiishu waxa ay tahay markii ay sheegeen in dawladdu ay diiday inay doorasho dalka ka qabato isla markaasna arrintaas ay sababtay inay dadku ku kala qaybsamaan kooxaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan ee mudooga musharaxiinta ayaa la sheegay in gadaal ka riixayaan saraakiil badan oo ciidamada dawladda ka tirsan inay dhawr jamin ku sameeyaan dawladda isla markaasna ay ku horimaadaan madaxda qaranka iyo saraakiishooda ayaa la sheegay in arrintaas isku xog wareysteen lama oga tallaabada ay dawladdu ka qaadayso balse dhowr jeer qoreeyteen ciidamada haramcad waxay isku dayeen inay soo xirxiraan saraakiisha qaarkood walaa ay suurta galay weesay waxaana la sheegay in wadahadallo u dhixiyay saraakiishaas iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dawladda ay guuldareysteen ka gadaal markii saraakiishu ay ku gacan saareen talabyada uga imaanaya dawladooda inta badan ma suurta gashay inay dhacdo in saraakiil ka tirsan ciidamada dawladdu ay si adag uga hor yimaadaan dawladda ay ka tirsanaayeen balse muddooyinkii dambeeyay Soomaaliya waxa caado ka noqotay in saraakiishu ay xilliga kala guurka ay ku hor yimaadaan madaxdooda iyagoo eegaya dana kale oo shakhsiyeed ama reereed isla markaasna xeerinaya danahooda kale ee qaaska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa la sheegay in saraakiisha uu si adag ula dardaarmay isla markaasna uu faray in amniga la xoojiyo xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag uga falcelisay dalbanaabuur oo uu sheegay ra'iisul wasaaraha qoreeyta ee Soomaaliya xasan cali qeyre ra'iisul wasaaraha qoreeyta ee Soomaaliya xasan cali qeyre ayaa dhawaan shaaciyay hadal dad badan ay u arkeen inuu yahay mid been abuur oo wali aan dhicin Hassan Ali Qeyre Ra'iisul Wasaaraha qoreeyta ee Soomaaliya wuxuu sheekadiisa ka bilaabay in Soomaaliya doorashooyinkeeda qalalaasaha ka taagan ay sababtay in guud ahaan beesha caalamka ay joojiso dhaqaalaha la sii jiray dawladda federaalka waxa uu sheegay in tan iyo markuu xilka ka tagay ay dawladda federaalka ku sii adkeysanaysay qalqalgelinta iyo diidmada doorasho xor iyo xalaal oo dalka ka dhacda taas oo uu sheegay inay sababtay in inta badan wadamada beesha caalamka ee Soomaaliya taageeri jiray dhaqaalaha joojiyaan waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku nooshahay dhaqaalaha beesha caalamka balse ay dawladdu weysay dhaqaalihii ay beesha caalamku sii jirtay maadaama iyaduba ay ku guuldareysatay inay dalka doorasho ka qabato balse hadalka ra'iisul wasaaraha horeeyte mudane Xasan Cali Qeyre oo markii dadka uu sheegayba dadka qaarkuis ay sheegeen inaysan ahayn macquul isla markaasna uu ahaa hadal been ah oo la soo tuurtuuray ayaa waxa arintaasi beeniyay haddana dawladda Soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay inaysan jirin wax dawladda oo joojisay taageerada ay sii jirta Soomaaliya waxa uu sheegay in dawladu walba oo Soomaaliya taageerta ay sideedii shaqada u sii wadato ayna xoojinayso taageerada ay siiso Soomaaliya balse waxa uu tilmaamay in hadalka Xasan Cali Qeyre uu ahaa mid been abuur ah oo la doonayay in shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo
waxa uu hoosta ka xariiqay in dawladda federaalka Soomaaliya aysan hayn wax walwal oo ku saabsan in beesha caalamka ay dhaqaalaha ka jaranayso wuxuuna sheegay in arrinta ka soo yeertay Xasan Cali Qeyre ay ahayd qorshe siyaasadeed oo la doonayo in lagu marin habaabiyo taageerada u dhaxaysa beesha caalamka iyo dawladda federaalka wasiir ducaale beele oo saaxiibada dhawaaya ahaayeen xasan cali qeyre ayaa sheegay in xilligan la joogo aysan suurtagal ahayn in dowladaha caalamku ay joojiyaan taageerada ay siinayaan soomaaliya wuxuuna sheegay in dowladda soomaaliya ay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa sida in ay xaqiijiso la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in lacagaha beesha caalamka laga soo qaado ay ku dhacaan gacan nabdoon hadalka xasan cali qeyre ayuu ku tilmaamay midaan sal yaraad lahayn lana doonayo in dana gaara lagu fashado xasan cali qeyre ra'iisul wasaare oo raatay Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Ducaale Beele haajiray wasiirkiisa ayaa iminka u muuqday inay iskala hor yimaadeen hadal xanaf leh ka gadaal markii qeyre uu sheegay in beesha caalamku ay dhaqaale ka jirtay Soomaaliya halka wasiir Ducaale Beele uu sheegay hadalka qeyre inuu yahay mid aan waxba soo kordhin isla markaasna been ah oo uu ku doonayo inuu shacabka Soomaaliyeed ku marin habaabiyo labada dhinac ee isku jawaabay la yahaatan ma jirto ila ka madax bannaan oo warbaahinta u soo bandhigay xaqiiqda dhabta ee ka jirta arrinta ku saabsan in dhaqaalihii laga hakiyay dawladda federaalka balse dawladda ayaa sheegtay in ay muujin karto dhammaan cadeymaha ku saabsan inaysan jirin wax dhaqaale oo laga jirtay Soomaaliya xilliga kala guurka waxaana la sheegay in dhaqaalihii ay beesha caalamku sideedii u sii socdaan dhowr jeer horeete waxaa soo baxay warar aan sal yaraad lahayn oo ku saabsan arrimaha beesha caalamka ee Soomaaliya ka filinayso hadii doorashooyinka lagu guuldareysto waqtigooda lagu qabto waxaana ka mid ahaa in Soomaaliya dhaqaalaha laga jaran doono iyo in lagu soo rogi doono xaalad degdeg ah oo la xiriirta in dalka mar kale dib loogu celiyo si kumeel gaar ah in doorasho looga qabto haddana waxaa la sheegayaa in ay arrintaasi suurtagal ahayn oo ay tahay mid aan sal yaraad lahayn senator laga soo doortay magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari ayaa cambaareeyay xisada ka taagan xuduudka u dhaxeysa labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya wuxuuna wacad ku maray inay ka dagaalami doonaan arrintaasi wali dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Kenya waxay isku hor fadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya gaar ahaan meelaha xuduud beenaadka ee ay labada dhinac wadaagaan xiisada ayaa la sheegay inay sii korortay waxana la sheegay in ciidamo fara badan ay dawladdu geysay balad xaawo iyo Mandheer inta u dhaxaysa waxaa sidoo kale halkaasii ku sugan milishiyaad ciidamo oo hoggaaminaya wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Jana xisadda waxay noqotay mid walaac xoogan ay ka muujiyaan dadka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari waxayna dhowr jeer dalbadeen in ciidamada wasiir jana laga saaro magaalada Mandheera senator maxamed cali maxamuud waxa uu matalaa maamulka Mandheera waxa uuna sheegay in dadkiisu aysan marraba u dulqaadan karin xiisadda xun ee ka dhalatay go'aanka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ciidamada ku geeyeen xuduudka waxa uu sheegay inaysan doonayn in xaalad dagaal ay halkaasi ka abuurmato isla markaasna lagu dul dagaalamo shacabka magaalada Mandheera wuxuuna ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo arrintaas senatorka waxa uu sheegay in walwal weyn ka hayso in dadka uu matalo kursiga uu abaabulo ka socdo iyo dagaal xiis senatorka ayaa sheegay in walwal xoogan uu ku haysto in dadka uu ku matalo kursiga uu abaabul iyo xiisad dagaal ee labada dal ay ka dul socoto taas oo ku tilmaamay inay tahay mid mas'uuliyad darro oo la doonayo in shacabka halkaasi ku nool dagaal laga dul abuuro sidoo kale waxa uu sheegay in boqolaal ka mid ah dagaalyahanada xulufada la ah wasiirka arrimaha amniga Jubaland Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera muddo bila taas oo uu sheegay inay sii kordhin karto cabsida ay qabaan shacabka reer Mandheera sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Janan uu ku eedeeyay inay weerar ku qaadeen deegaano xadka halkaas oo ay ku dileen tobaneeyo sida uu sheegay ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay in shacabka loo naxo isla markaasna maamulka magaalada Mandheera iyo shacabkiisa aan dagaal gelin wuxuuna sheegay inaysan u dulqaadan doonin dushana aysan kala socod doonin dagaalo ku dhaxmara labada dhinac gobolka Waqooyi Bari
xiisada labada dal ayaa maraysa meel xasaasi ah iyadoo falanqeeyayaashu ay rumaysan yihiin in isku dhac dhex mara Soomaaliya iyo Kenya laga dareemi doono meel ka baxsan xuduudka labada waddan isla markaasna ay suurtagal tahay in si degdeg ah arrintaas ugu dhacdo waxaa la arkay ciidamo fara badan oo labada dowladood ka socda oo dhowaan xadka u dhaxeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya taas oo ay warbaahinta caalamku ka muujinayso walwalka waxaan la rumaysan yahay in loo baahan yahay in xal diblomaasiyadeed loo helo khilaafka oo gaaray meel sare maadaama xadka lasoo dhoobay ciidamo xoog badan taasoo muujinaysa heerka cadaawadda iyo isnacaybka labada dhinac xilligan ay muujinayaan waxaa laga sii digayaa in dagaalka dhaca dowladaha Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda uu sababi karo barakac xoogan iyo dhibaatooyin soo gaara shacabka ku dhaqan xuduudka arrintani waxay imaanaysaa maalmo oo kadib markii shacabka iyo mas-uuliyiinta magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay ku kaceen ciidamada wasiirka janan ayna dalbadeen inay halkaas iskaga guureen dawladda Kenya ayaa hore loogu gudbiyay dalab ku aadan in deegaanka laga saaro wasiirka janan hase yeeshee ma jirto wax jawaab ah ilaa haatan ka soo baxay cabashada shacabka iyo mas-uuliyiinta Mandheere dawladda Kenya waxay ku andacoonaysaa inuusan wasiirka janan uusan ku sugnayn gudaha Mandheere halka dadka shicibkaana ay sheegayaan in wasiirka janan iyo ciidamadiisu ay ku sugan yihiin Mandheere isla markaasna ay ciidamo fara badan halkaas ku haystaan waxayna dalbadeen in wasiirka janan dib loogu celiyo deegaanada Jubaland hadii uu weerarayaan oo halkaas ka weeraro gobolka Gedo balse aysan suurtagal ahayn in lagu dul dagaalamo shacabka magaalada Mandheere ee gobolka labadan waxay sidoo kale taamaneysaa isagoo wasiirka amniga Jubaland Cabdirashid Jaran oo ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu xilka Soomaaliya iskaga tago si uu dalka u badbaadiyo maadaama uu sheegay inuu dalku burbur qarka u saaran yahay jiijidka siyaasadeed iyo sidoo kale dadka iska soo horjeeda ee la xiriira arrimaha Jubaland iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa sii kordhay xiisadda iyo gacan ka hadalka ayaana markaas ay laga cabsi qaba dawladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay in aqoonsiga kala laabo doonto ayna tirtiri doonto ururka ONLF ee Soomaalida xisbiga la tirtirayo ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa xisbiyada dalka Itoobiya ee sida kumeel gaarka u diiwaan gashan waan ONLF dhowr xisbi ayaa la tirtiray liiska Itoobiya ee xisbiyadana laga saaray ka gadaal markii guddiga doorashooyinku ay gabi ahaanba sheegeen inaysan soo buuxin shuruudi guddiga ayaa sidoo kale digniin u diray 12 xisbi oo ay sheegeen inay ka dhameeyeen shuruudihii looga baahnaa ayadoo digniin u diray ee sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo buuxiyaan isla markaasna ay soo go'aamiyaan xisbi ahaantooda inta la gaarin doorashada xisbiyada digniinta loo diray waxaa si weyn uga dhex muuqday xisbiga caanka ah ee ONLF ee jabhada xoreynta ogaadeenya ee loo yaqaano ogaadeenya National Liberation Front kaas oo xibinimadiisa aan buuxin isla markaasna shuruudo ay wali ku xiran yihiin waxaana suurtagal in laga tirtiro liiska aqoonsiga ee xisbinimo ee dalka Itoobiya sidoo kale waxa xisbiyadaasi la tirtiray ee laga saaray liiska xisbiyada Itoobiya oo aan shuruudihii soo buuxin ku jira xisbiga deegaanka ee loo yaqaan Somali Patriotic Party SPP iyo xisbiga midowga dimuqraadiyadda deegaanka Soomaalida oo asaguna la sheegay inuusan shuruudihiisa soo buuxin guddiga ayaa waxa ay ku dhawaaqeen liiska 40 xisbi oo ay sheegeen inay buuxiyeen shuruudaha xibinimo kuwaas oo safka hore uga jira xisbiyada siyaasadda cusub ee ugu dhawaan aasaasay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo lagu magacaabo xisbiga barwaaqada liiska sidoo kale waxaa ka soo dhex muuqday hal xisbi oo Soomaalidu ay leedahay oo lagu magacaabo xisbiga dimuqraadiyadda Soomaali Galbeed waxa ay dawladda Itoobiya doonaysaa in ay yeesho shuruud ku filan in ONLF xisbi ahaan ay uga qayb gasho doorashooyinka dalka Itoobiya ka dhacay waxaana la sheegay iminka inaysan weli soo buuxin shuruudii looga baahnaa isla markaasna aysan weli dhammayn qorshihii laga filayay inay ku soo dhameystirto xisbiga ONLF waxa uu u xibsiibtay xisbi ka gadaal markay jabhadu ay ku dhawaaqday inay joojiso dagaaladii ay kaga soo horjeeday dawladda Itoobiya
aynay heshiis ku gaareen dawladda Itoobiya iyo sidoo kale ururkaasi magaalada Asmara ee waddanka Eritrea si loo soo gabagabeeyo dagaalka u dhixiyay Itoobiya iyo Nalef. Dawladda Itoobiya waxay arrintan ku soo beegtay xilli ay ku dhawaaqday inay doorasho qabanayso isla markaasna uu raisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ogolaaday in dalka ay doorasho ka dhacdo. Soo gabagabeynta iyo soo afjaritaanka walaaca doorashooyinka dalka Itoobiya waxay iminka garab socdaa in dawladdu ay doonayso in xisbiyada qaarkood sida ugu dhaqsiyaha badan meesha looga saaro maadaama ay ku fashilmeen inay soo buuxiyaan shuruudii looga baahnaa. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin u diray ciidamada dawladda waxaana uga digan inay dhibaateeyaan dadka shicibka ee ciidamada u yihiin. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Biixi ayaa waxa uu ku baaqay in ciidamada dawladda aysan dhibaato u geysan dadka shicibka ee u adeegayaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay culays iyo dhibaato ku hayaan dadka Soomaaliyeed haddii ciidamada dawladduna ay shacabka dhibaateeyaan ay la mid noqonayaan Al-Shabaab. Ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa uga digay taliyaha in aysan si aan wanaagsanayn ula dhaqmaan shacabka waxaana sheegay in askarigi dhibaato qof shacab u geysta ay tallaabo ka qaadi doonaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u soo jiitaan oo la shaqeeyaan dadka shicibka si wanaagsan si ay uga bedelnaadaan ciidamada kooxaha kale ee dadka dhibaateeya. Waxa uu sheegay in ay saraakiisha ciidamadu la xisaabtami doonaan cid walba oo ku kacda fal dambiyeed ka soo horjeeda dhibaatada loo geysanayo shacabka Soomaaliyeedna kordhisa. Waxa uu sheegay in dadka shicibka ay yihiin dadka xaq u leh in amnigooda la ilaaliyo isla markaasna dhibaatada laga joojiyo. Hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhinaca dhulka wuxuu ku soo aadayaa xilli sanadihii ugu dambeeyay ciidamada dawladdu ay dhowr qof oo dileen isla markaasna jirdil xoogan ay u geysteen dad shicib ah. Tallaabadan uu soo saaray taliyaha ciidamada dhulka ee uu ciidamada ku faray inaan la qaadin tallaabo walba oo shacabka dhabarjab ku ah kana soo horjeeda ayuu waxa uu kaga gol leeyahay sidii ciidamada iyo dadka shicibka ay u wada shaqeyn lahaayeen. Gudaan iyo gabi ahaanba warkii aad kala socoteen Creative Agents. Intaan ku kulmi doono warkaani war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.